madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa warqadaha aqoonsiga ka gudoomay danjirayaasha cusub ee dalalka talyaaniga iyo swiidhan u fadhin doona soomaaliya danjiraha boqortooyada swiidhan u fadhin doona soomaaliya ayaa tilmaamay in dadaalka ugu badan ay ku bixin doonaan sar u qaadista xiriirka labada dal isaga oo dowladda iyo shacabka soomaaliyeed uga mahadceliyay soo dhoweyntiisa danjiraha cusub ee talyaaniga oo warqadihiisa aqoonsiga u gudbiyey madaxweynaha ayaa muujiyey sida uu ugu hanweyn yahay inuu ka mid noqdo bahda diblomaasiyiinta ee ka howlgala dalka soomaaliya madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa danjiryaasha uu warqadaha aqoonsiga ka gudoomay uga warbixiyey sida dowladda federaalka soomaaliya ay uga go'an tahay xoojinta xiriirka ku dhisan iskaashiga iyo wax wadaqabsiga ee kala dhexeeya dalalka caalamka agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada soomaaliya cabdinuur maxamed axmed ayaa warbaahinta la wadaagay kulanka uu madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo la qaatay safiirada dalalka swiidhan iyo talyaaniga u fadhin doona soomaaliya madana maxamed cabdullaahi farmaajo wuxuu maanta arbaco ah taariikhduna ay ku beegantahay 16-ka bisha oktoobar 2019 warqadaha danjirnimo ka gudoomay danjiraha dalka swiidhan ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane stephen tillander iyo sidoo kale danjiraha dowladda talyaaniga ee u fadhiyi doona soomaaliya mudane alberto feki labada danjiro ayuu madaxweynuhu ku qaabilay qasriga madaxtooyada ee villa soomaaliya waxayna ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka soomaaliya iyo dowladda swiidhan iyo sidoo kale dowladda soomaaliya iyo dowladda talyaaniga swiidhan waxay kaalin mugla ka qaadataa horumarinta iyo kaalmada iyo taageerada dowladda federaalka soomaaliya iyo hay-adaheeda kala duwan sidoo kale talyaanigu wuxuu sidoo kale isagana kaalin mugla ka qaataa sidii garab istaag diblomaasiyadeed iyo mid maxay ahayday horumarineedba soomaaliya loo garab istaagi lahaa waxayna dowladda talyaanigu si gaar ah si xoog badan uga shaqaysaa xoojinta hay-adaha amniga iyo tababarada ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed waxaana rajeynaynaa safiiradan inay u gudan doonaan waajibaadkooda si hufan dowladda federaalka soomaaliya iyo shacabkeeduna waxay ku soo dhoweynayaan gacmo furan iyo in ay sii dardargeliyaan sidii loo xoojin lahaa xiriirka soo jireenka ah iyo saaxiibtinimo ee ka dhexeeya dowladda federaalka soomaaliya iyo dowladda swiidhan iyo sidoo kale dowladda federaalka soomaaliya iyo dalka talyaaniga cumar buule SBC TV magaalada muqdisho